ciiddaas wuxuu iyaga u sii dan jiray maxbuskay doonayeen. Markaasaa waxaa jiray nin Barabas la odhan jiray oo ahaa mid lala xiray kuwii kula kacay oo wax dilay markii fidmadu dhacday. Dadkii badnaa ayaa Bilaatos u kacay oo bilaabay inay doonaan inuu u sameeyo siduu u samayn jiray. Bilaatos baa u jawaabay oo ku yidhi, oo maxaa doonaysaan inaan idiin sii daayo boqorka Yahuudda? Waayo wuxuu ogaa wadaaddadii sare inay hinaas ugu soo dhiibeen. Kolkuu kursiga xukuumadda ku fadhiistay ayaa naagtiisii farrin u soo dirtay oo waxay ku tiri, ha dhex gelin xaajada ninkaas xaqa ah, waayo maanta anigoo ku riyoonaya isaga ayaan aad iyo aad u xanuunsaday. Laakiin wadaaddadii sare iyo waayaaladii waxay dadkii badnaa ogolaysiiyeen inay Barabas weydiistaan ciisena la dilo. Laakiin taliyihii ayaa u jawaabay oo ku yidhi, labadooda kee baad doonaysaan inaan idiin sii daayo? Waxay yidhaahdeen, Barabas. Markaasaa Bilaatos hadaba ciise watay oo karbaashay. Askartiina taaj ayay qorxaan uga taxeen oo madaxiisay saareen, oo waxay u geliyeen dhar guduudan. Markaasay u yimaadeen oo ku yidhaahdeen, nabad boqorka Yahuuddow! Wayna dharbaaxeen.